wax dhibaato oo jiro ma jiro. Baarlamaanka wuu furmay, koorumka weligiis usaan u soo daahi jiray. Haddana in ku filan waa joogtaa, waana soo socdaan. Abni ilaalin weligeeda jiri jirtay. Xildhibaanada la celiyey alleedii wax la celiyey ma laha. Annaga dhanba waana madcidna celisayna mana. Marka taliyaha booliska xaq uu leeyahay waa mubaadir Soomaaliyeed, aragtidiisuu dhiibtay walaalkay. Marka sharci ahaan annaga waxaan leenahay ciidamada nama joojiyo, manana muxuu ahaa nafasixi karo qof ciidan ah. Ciidanku waa la-aantiisna ma ahaan karno, waa u madaxweynaynaa waddanka wayna la shaqeeyaan, waa askarteena qiimaha lahaa ee amniga la-aantooda aanla samayn karin. Aragtidiisu iska dhiibta walaalkay, soo u dhiibtana lama dhihi karo qofka muwaadin Soomaaliyeed. Xaqu u leeyahay, laakiin baarlamaan waxaa maamula guddoon, guddoomiye ku xigeen xogeeyo guud, agaasima maamul uu leeyahay. Xafiis walba ama hay-ad walba meelaa laga maamulaa. Marka annaga dadkii na maamulaayay ma aha qofka amarka bixiyey, waa walaalkay. Hadduu yiri anig maba arkin, laakiin hadday jirto hadda aragtidiisa mubaadil Soomaaliyeed waa idinka waa ka hadli kartiin Soomaaliyeed. Xildhibaan albaab lagu celiyey oo la yiri ma noqo, maxay ma gelaysida anig kolley ma arkin. Haddaa adigu aragtay inaa ayga sii weydiisida fiicnaa, laakiin ma filaa in laga celiyo. Xildhibaan maalmahan waa sakuuradka dhanka baarlamaanka marka la dhaho ciidamada ilaa waa dabka ka xagga ka xiran yihiin jidgooyin oo aad saydaa jiro. Marka taasi maxay kusoo kartaa tusaale ahaan shacabkii intuu baarlamaanka lafadhi kulanka uu guda jiro waa dhibaato ku sugan yihiin wadooyinka. Hadda waa sax taas waxay ku sugan tahay amniga leela adkaynaya, maadaama shirar kale ay ka socdeen walaalahay maamul goboleedyada ka yimid oo dowlado kale wakiil ka ah meel ay fadhiyaan, ay wax walbaba inay Soomaalinimadii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay burburiyaan u soo bareereen. Ayagu un baan taxadir ka qabnaa, haddaa meelaha xirna qof kale ma aha. Amaadsantiin هاي حلوانه.
كاميرا شي قبالنا كاميرا شي قبالنا لا ينسكري قبالنا مزدنا سكوة أبو فريسرا daawadayaal war degdeg ah haddana soo gaar wuxuu sheegayaa in xilki laga qaaday taliyihii qaybta booliska gobolka banaadir Saadiq John waxaana xilkaasi ka qaaday taliyaha ciidamada booliska xilkan waxaa loo magacaabay taliyihii ciidamada Haram Cad Farxan Qaroole waxaana loo dalacsiiyey gaashaanla sare wixii ku soo kordhay warkaas waxaa kala socon doontaan TV-ga RTN hadda waxaan ku suganahay golaha shacabka oo ajendahu yahay
kadoodista doorashooyinka marka daawad iyo wax ku soo kordho waxaad kala soo codoontaan TV-ga RTN aniguna waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan waxaan idiin soo dabi doonaa kulanka golaha shacabka oo mar dhow furmi doona haddii Allaah uu wadalo ogolaado maasintii. Vai. Mas que pegam? بسم الله الرحمن الرحيم كلن كمان تلو بلنسية هاي واحد هاي سدي إن أول بدء جرتي مركا برلمان كا شرلة هاي أجندة الله صدق جري إن كه هذا النوع دورشة دي معها دورشة تبني برلمان كون سحيي أي دولة الفدرال كي دول قبل يدو كه هذا ين فشل ماي سدي الله كه هذا لها يدي بدع كوي مدي سدي الله كه هذا لها تاسي أول مركا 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 ساكا صوت توصني وحن لكلنا عقبات بدن وكجرة جدك habsa ahate anigu qasatan markan soo baxay wax dhibaato ah lama kulmin si caadiyan baarlamaan ku imid ilaa hadda laakiin xil dibaana badan oo meelo badan oo kala fufug jiray in la celiyay oo amar ka soo baxay taliyihii gobolka Banaadir Saadiq John ayaa lagu in lagu celiyay baa la sheegay laakiin anigu sidii shakhsi ahaan waxba lama kulmin waayaan waxan deganahay madaxtooyada dariskeega أنا سادق جون ما نحكمه وإحنا قد حيانا ما جرتوا ما زين صوابه وخصوصا قال لك راح ولا حاسين ما جرى ولا نوح ولا سياسات مدة كرسي قال شيء أنا ما بحينا بعد نقول إلا أي حدا أنا هرنا وهو شيء في هذا كل شيء إذا عذب بدل ما كل شيء ما جرتوا وح مدة كرسي أو إلا أي حدا لناس ودري أو أنك هذا لنا وح وين درس فشل أنتي سد الله غاب كلام برنامج كتلو كان لا يوح قال غاب ما هنا إن مدة كرسي إلا أي حدا ولي ما هو ما هيو حل دمان هان إن إيش أكتئي إذا أن كهر كنا مجبتو مركز ده كان وعوين وحوش قين يعني سوور عن جرين يوصل مارد وحش كوا سوور هو مارس بينا ساس أودد إلا يا حدا ور كان الشيء جاي ما نمسو قارن ما نهينا ميت كهر ساس جون أود وكل عليه برلمان كملها أودي سكمل معه إنك سمعت عن مغري حلك ولا كقاضي أو هذا حلك قاضي بس بلوس ميل له يعني حبس أحات عن قبل قدومي قبل كبنادر يو وحاس إن برلمان كعليان أود ملا برلمان قاب التستوري شرعية دي سوتا شرعية دي كبرزي حسانة دي سولي هاي إما نعم إما إلين كرو مالي قبل جوجين كرو وأنا وأمضى أنا قا أمضى حبنا برلمان قا أمي سيسا قا يا أمضى حبنا لكن هذا بدو قرار سيقا يوحى اللي شيقا يو صحافة دا يوحى كما قالنا معارك كليا إلا إيا حد أنا قا مالي كو قرنت هاي إيا إذي لو ذاكتي أو تريم بدو أمساسا وحوسا مينينا إلا إيا حد ما أركينا نو حلي بانا هان waxa ku soo celiyay shirku waa fashilmay dawladdu warqad bay soo saartay madaxweynuhu soo saaray oo loo yahay shirkii tendada muxuu ahaa afisiyona way fashilmay mar hadii ay dawladdu aaman ka bixisay madaxweynuhu hoggaaminayo shirku waa fashilmay in qaabkii kale ee loo sameyn lahaa baarlamaan ku hadlo soo ma hay'adda tirsan u yalma waa shaqadayadii mana aha wax khaldan waa shaqadii aan xaq u lahayn waajibaad ka u lahayn inaan ka hadalno dalka si loo jihayn lahaa إلا أي حد أنا ما كنت داعي وح كنت درسيا قاب كاسي وح كل عرنت هاي قاب فرسمو وح بان كنت درسيا أنا أون معها وح كاره يا كنت درسيا إن فرسمة تماطو والله لا وح لقى شقيني محيي سيل الله شقيني سيل الله بدري سيل الله كنت درسيا قلت دور شو أمر حبنا بجرا
oo dalkani leeyahay oo la gudiga doorashooyinka qaran hore looga gudbay oo la rabo in la weydiiyo doorasho si lagu qaban karo cod iyo qofal qof iyo cod taasi waa tala dheer oo u baahan Soomaali iyo baarlamaanka iyo dawladda federaalka dhamaantood inay ka soo qabato shambaan arrinkaas laakiin anigu wali xil dibaan ahaan message la iguma soo dirin mana hayo cid xogta ila wadaagtay ilaa hadda ma jirto Thank you.